ميدو الصحفيين تقل مدوغة اوتوغو كاشل اياهين صامي يونسف ايا تبابر كرلوغو قاضي اقون تحرف اللياش ورباهنتا كو قبتي دقمدا عبد واقي قبلك قلقدون تبابر كانو كوسا سنحد قدوبية دا حقوق الإنسانكا ايا لو قبتي شن يلباتن وريهو ككلا سعودي دوغموين كترسن دولاد قبلت كقل مدوغ فروتانكا تبابر كان ايا وحا كتب قلق قدوبية دقمدا عبد واق محي الدين آدم ولي قدومية مدوغة صحفيين تقل مدوغ مهد بشور عثمان حلبانا كتر سنقلها ديقان كدق مدى يمرت شرف كلا تببر كانوا يبيحين ايان حيال ليريال ان عشرق اي حقوق دا آدمها على وحا حرف اللياس ويكفى دي سندورا مدل لبما لنا قدومية مدوغة صحفيين تمهد بشور عثمان ايا غورين كور بحيات تببر كان يوتشي دوين كيسا هل كان وحامات نوغفر ميا تببر مدل لبما الموضة نوصو عنا ايا kaas oo baahda warbaahinta iyo wariyashu ay ku baranayaan hadaan leeyno xisbiyasha ah aqoontoodan lagu kordhinayo arrimaha ku aadan xuquuqda aadanaha iyo waliba koortaga xadgudubyada taasoo aamin inta badan bulshada dhexdeeda ku badan loona baahan yahay in baahda warbaahintu ay mar walba ay noqoto kuwo la falgala xaaladaha ka jira deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliya tobar kan muddo labada cisha ah hadoo la in mauno soconayo waxa lagu baran doonaa casharro muhiim ah wax ku ool noqon doona aan rajaynayno baahda warbaahintu inay bulshada dib ugu celiso oo wixii halka ay ka barato waxa weeye qaladaadyo badan oo dhici jiray oo dhinaca waxa weeye tabinta wararka ku aadan xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada inta badan bulshada qaybteed loo geysto ay meesha ka saari doonto sidoo kale shan iyo labaatankan wariye ee maanta halkan tababarka loogu furayo warbaahintu waa ka badan tahay waxaan rajaynayaa in warbaahinta kale ama wariyaasha kale ee saaxiibadooda xarumaha kala hawlgala inay waxa weeye waxay halkan ka bartaan ay dib ugu celiyaan nuun gudoomiye wariyaasha halkan maanta tababarka looga furayo waxay isugu jiraan degmada Cabdiwaaq iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan Galmudug ayagoo ka kala yimid si ay halkan waxay soo gaareen ay aqoontooda una kubcin lahaayeen waxna oo kororsan lahaayeen insha Allah waxa rajaynayaa tobarkan inuu mid faa'iido nool ah noqdo markiisa gudoomiyaha degmada Cabdiwaaq Muxuudiin Aadan Wari ayaa la dardaarmay wariyasha tobarkan ka faa'iideysanaya runtii waa ku faraxsanahay inaad xirfadlayaasha warbaahinta aqoontooda mar walba kor loo qaado qofka soo binaadanana wuxuu u baahan yahay training inuu helo inuu mar walba aqoontiisa kor u qaado aqoontu mar walba waa shay muhiim ah oo wixii qofku casharo halkan uu ka bartana waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay ka bedeli doonto xirfadiisii hore qaab fikirkiisii qaabka warbaahinta warka uga gudbinaya inta la midka halkaas waxaa ku qoran sidii maartay usoo tabin lahayeen ama uga hortagi lahayeenba waxyaabaha xadgudubka ku ah xuquuqda insaanka deegaanadan runtii waxaad ogtihiin dhacdooyin badan oo lidi ku ah inaad ka qayb ahaan idinku aad wacyigelintiinna muhiim bay u tahay inaad deegaanka wacyigelin badan ka suubisaan oo istaagtaan wax wanaaga bulshadaad u sheegtaan wax badan waxay ka bedeli doontaa deegaanka iyo dadka wax badan bay ku ziyaadin doontaa warbaahinta hadba waa sidii loo adeegsado waxaan rajaynaynaa dhinaca fiican aad u isticmaashaan bulshada wacyigeeda kor ugu qaadaan horumarkooda fadhaan waxyaabaha khayrka ah u sheegtaan dadka laga wacdiyo xumaanta oo dhan laga nayay marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wiilasha iyo gabdhahuba inay xirfad badan meesha ka kororsan doonaan hadduu Allah idmo deegaankana ay dib ugu celin doonaan marka khiyaaray marka aad u mahadsantiin dhammaantiin kulankana waa noo furan yahay si gaar ayagana waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adihi ka qayb qaatay sida ururka saxafiyiinta Galmudug hay-adda UNSOM iyo hay-adda UNICEF oo iska kaashaday marka iyagana waa u mahadcelinaynaa.